su dhawaad warka duurnimay calaamada media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar kan beelka furo daawo warkii ugu dambeeyay qofkii labaad uu geeriyooday cudurka caabuq asla markaasii noqday wasiir dawladda ee cadaaladda Hirshabeelle ahna xilliban Hirshabeelle ayaa iminka u geeriyooday si kastaba ha ahaatee waa qofkii labaad ee u geeriyooday cudurka caabuq 19 oo faraba aan ku hayo magaalada Muqdisho wasiir dawladda cadaaladda maamulka maamul goboleedka Hirshabeelle xilliban Qaliif Muumin ayaa goor dhow saacad hore geeriyooday Allah u naxariistay maanta magaalada muqdisho ugu geeriyooday xanuunka oo maalmaha la xanuunsanayay maalin dhaweyd ayay ahayd darad ayay ahayd markay inuu shaacinay inuu la ildaray xanuunkaasi si kastaba ahaatee iminka ayuu nafbaxay allah u naxariistay Qaliif Muumin ayaa ka mid ahaa 9 qof oo wasaaradda caafimaadka soomaaliya ay jimcihii shaaca ka qaaday in laga helo cudurka caabuqa 19 islamarkaasina oo iminka u geeriyooday mas-uulkan ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle oo dhowr ah mas-uulka tirsanaa Hirshabeelle oo dhowr ah kuwaas oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in geerida Qaliif Muumin oo u dhacay islamarkaasina maamulka Hirshabeelle ay ka hadleen xilliban Qaliif ahna wasiir ayaa todobaadkii hore lasoo qaaday magaalada Muqdisho loo soo qaaday magaalada Muqdisho kadib markii uu ku xanuunsaday magaalada Johor laguna arkay astaamaha lagu garto cudurka caabuqa 19 ee dilaa ah waxa uu noqonayaa qofkii labaad ee inta la og yahay gudaha Soomaaliya ugu geeriyooday cudurka caabuqa 19 Qaliif ayaa cudurka ku qaaday gudaha dalka ama gaar ahaan magaalada Johor mana jirin wax safar oo dibadeed ah oo dhawaanaha bagalay si kastaba ha ahaatee maalmihii ugu dambeeyay ayuu magaalada Johor iyo gobolka Hiiraan ka shaqeynayay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inuu bilowday faafinta cudurka ee bulshada dhexdeeda ahaa isla markaasina oo aad u sii faafayo waxaana laga cabsi qabaa in cudurka uu gaaro dad badan oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ayaa la yiri iyo geyga Soomaaliya waxaa jirta cabsi xooggan oo la xaqiijin karin inta ay la egtahay inuu iminka sii faafayo inay jiraan dad aan laga war hayn oo cudurka uu gaaray ama uu dhintay ayaga ayaa macquul ah ay dhahday waxaa jira dad oo iminka dhintay ama iminka u hayo aanan la diiwaan gelin ay macquul ay tahay oo shacabka reer Muqdisho qaarkood ayaa warinaya dad dhintay oo lagu arkay calaamadaha cudurka balse ma jirto cid xaqiijin karta maadaama aan tijaabo la marsiinin si kastaba ha ahaatee cabsi xooggan ayaa iminka soo wajahday magaalada Muqdisho isla markaasina wasiirka hadda dhintay ayaa waxaa la yiri xilligii xanuunsanaya ka hor waxa uu la shiray wasiirka ka tirsan Hirshabeelle iyo maamulka Hirshabeelle maadaama uu ku sugnaa gudaha magaalada Johor iyo madaxtooyadooda si kastaba ha ahaatee xaaladihii ugu dambeeyay ayaa laga yaabaa in dadkii uu la macaamilay waqtiyadii uu xanuunsanayay ka hor in ayagana baaritaan degdeg lama siiyo dhinaca kale maamulka Puntland oo fariin adag u soo diray dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina arrimaha doorashada ee ka soo hadlay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dabanacad oo warbaahinta kula hadlay magaalada Galkacay ayaa ka hadlay doorashada Soomaaliya iyo saameynta laga cabsi qabo inay ku yeelato cudurka caabuqa 19 wasiir Dabanacad ayaa sheegay in ay kasoo horjeedaan in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo kororsi sameeyaan iyaga oo ama marsiyo la imaanaya waxa uuna xusay in aragtida Puntland ee doorashooyinka soo socda ay tahay in waqtigeeda uu ku qabsoontay isla markaasina aan hal maalin lagu dari karin waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland in muhiim tahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayr iyo maamul goboleedyada dalka ay isu yimaadaan si laysla meel dhigo ama laysla meel dhigo arrimaha doorashooyinka laakiin haddii filla Soomaaliya ay daaqada soo xirato isla markaasina ay gudaheeda go'aan ka gaarto taasi cid yeeli mayso ma jirta ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa uga digay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay dib u dhigaan doorashooyinka iyaga oo marmarsiiyo ka dhiganaya cudurka caabuqa 19 waxa uuna caddeeyay in dalka deganaansho la'aan galayo haddii dib loo dhigo doorashada isla markaasina wixii ka yimaada loo qabsan doono khayre iyo farmaajo si kastaba ahaatee taasi ayaa waxay noqonaysaa digniin loo dirayo filla Soomaaliya maadaama labadii bilyo ugu dambeysay yuxyuxdooda filla Soomaaliya laga maqlayay isla markaasina iyaga oo aan tashad la sameynin saamilayda siyaasadda iyo maamul goboleedyada mar haddii ay go'aan iska gaaraan taasi waxaa ka dhalan karta ayuu yiri cawaaqib xumo doorashada Soomaaliya oo dib u dhacday iyada oo xanuunka lagu marmarsiyoonayo waxay dalka gelin doontaa deganaansho la'aan dalka waa inuu diyaar garoobaa dalka waa in ay doorasho ka dhacdaa xilligeeda si loogu hortago in dalka uu galo carqalad xagga dastuurka ah ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa ugu baaqay madaxda dowladda in gacanta uga shaqeeyaan sidii doorasho dalka uga dhici lahaa gacantana kalena ay lagula dagaalamo caabuqa 19 ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland dhinaca kale Itoobiya oo halis weyn ku ah gobolka Hiiraan isla markaasina qalqalgelisay shacabka reer Hiiraan
guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in haatan magaaladaasi ay halis weyn ugu jirto ama ugu imaanayso dhinaca dalka Itoobiya xadka Soomaaliya kala leeyahay dhankaasi gobolka Hiiraan. Sheikh Cismaan oo ah guddoomiyaha Hirshabeelle ee baarlamaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu weli furan yahay xadka labada dal, islamarkaasina maalin walba laga soo gelinayo qaad fara badan, isaga oo tilmaamay inay halkaasi ka imaan karto halis caafimaad sida uu hadalka u dhigay, maadaama qaadka ay soo gurayaan dad aanan nadaafsanayn islamarkaasina cudurka oo dalkaasi Itoobiya aad ugu faafay. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay in madaxda Hirshabeelle ay ka aamuseen inay ka hadlaan ama wax ka qabtaan dhibaatooyinkaasi si looga hortago cudurka caabuqa 19. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo hadalkiisa sii wata ayaa ka dalbaday dowladda federaalka inay xirto dhaqdhaqaaqyada deegaanada ay la xadka kala leedahay Itoobiya iyo Hiiraan si halkaasi loo badbaadiyo shacabkaasi halkaas ku dhibaataysan. Halista ugu weyn ee ku socota dadka Hirshabeelle waxay uga imaanaysaa dhinaca dalka aan dariska nahay ee Itoobiya oo xadkiisu nagu furan yahay. Madaxda dowladda goboleedka Hirshabeelle waxay ka aamuseen inay ka hadlaan, waxaana baaq adag u direynaa hay-adda socdaalka iyo madaxda qaranka inay naga xiraan xadka dhanka Itoobiya. Ciidanka qaranka iyo AMISOM ee jooga Hiiraanna waa ay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan halista caafimaad ee ku soo wajahan dadka xilligan oo laga baqayo cudurka caabuqa 19. Ma ahan in aan furanno, ayuu yiri xuduudaha, ayuu yiri Sheikh Cismaan Barre oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle ee maamulkaasi. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalin walba magaalada Beledweyne ay soo galaan gaadiid badan oo sida qaadka ka yimaada dhinaca dalka Itoobiya, islamarkaasina si cad loogu iibiyo magaalada oo ay ka howlgalaan ciidamo dowladda iyo kuwa AMISOM. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyahani ayaa fariin wuxuu u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa ee maamulka Hirshabeelle inay tallaabo cad qaadaan, islamarkaasina halkaasi ay ka hortagaan dhibaatada ay ku wadaan ee xadka Itoobiya ay ka wadaan in daadka lasoo geliyo gudaha magaalada Beledweyne, ayuu yiri. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ciidanka xoogga dalka guulo ayay kasoo hooyeen la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaasina u hambalyeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey saraakiisha saraakiil xigeenada iyo taliyaasha alifliyaasha dableyda dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda, ayuu yiri. 60 guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guul weyn soo hooyey, madaxweynaha ayaa tilmaamay in ciidan awood iyo tayo leh ay muhiimad weyn u leedahay, ayuu yiri, qarannimadeena iyo dib u soo nooleynta dowladnimada dalkeena, sidaa daraaddeedna dowladda ay qaaday tallaabo muuqata oo ay ku aadan tahay tirakoob xaqsiinta iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida gaar ahaan militariga qaranka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka waa astaan qaran oo aan qay oo xuuri aan qaybsamin qolo iyo qabiil, toona waxa ayna u taagan yihiin in loo qaybiyo difaaca haybadda qarannimada. Weli ma joogno, ayuu yiri, meeshii aan rabnay, laakiin dowladdu waxa ay dhaqaajisay qorshe mug weyn oo ku aadan dib u hadiskii ciidanka Soomaaliyeed oo tayo iyo tiro lehla, ayuu yiri. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa soo bandhigay guulaha sida joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kasoo hooyeen dagaalka Al-Shabaab iyo sida naf-hurinimada leh ee ay ugu xoreeyeen deegaano badan oo hoos yimaada gobollada dalka, ayuu yiri. Madaxweynaha ayaa bogaadiyay sida uu u sarreeyo hamiga iyo nidaamka saraakiisha iyo ciidamada ku sugan fariimaha dagaalka oo ay go'an tahay in ay dalka ka xoreeyaan cadowga kusoo duulay ee ururka Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku ammaanay saraakiisha Soomaaliyeed ee rugcadaaga ah ee ku sugan dugsiyada tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gudaha dalka si ay u aqoonsadaa iyo khibraddooda u dhaxal siiya jilayaasha soo kacaya, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha ayaa waxa uu yiri waa uu hambalyeynayaa 60 guuradii kasoo wareegtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Alla u baryay dhammaan halyeeyadii ciidanka xoogga dalka ee naftooda ugu horay amniga nabadda qarannimada iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, ayuu yiri, Allah u naxariisto kuwii ku shahiiday, kuwa iminka noolne, waxaan leeyahay inuu Ilaahay u fududeeyo halganka ay u wadaan ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca ay ka difaacayaan cadowga shacabka Soomaaliyeed kusoo diilay ee ururka Al-Shabaab.